halkan waa Maracadda Show ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada ka dahsoon. Assalaamu calaykum. kusoo dhawow daawada qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan sheekada taxanaha isbahaysiga CIA-da iyo Mossad. waxaan filayaa inaad macluumaadyaad ka ogaatay qaybihii kala duwanaa ee aan ka soo gudubnay. qaybaha soo socdana ay yihiin kuwa macluumaadyo kala xambaarsan. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha sida gaarka ila soo xiriira kuwaas oo ila soo wadaaga macluumaadyo kale oo arrimaha sirdoonka la xiriira. haddii aad tahay dadka daneeya arrimaha caafimaadka, sirdoonka, xigmadaha iyo qoyska, ka mid noqo saaxiibada Maracadda Show ee sida joogtada u hela macluumaadyadaasi. qaybtii hore waxa inoo joogtay ayada oo la ogyahay meesha uu jilicsan yahay oo laga maamuli karayo ayaa si gaara waxaa loo baray gabar aad u qurux badan oo yahuudiyad ahayd oo nin ka tegay uu iska celin karayo. waa gabadha la yiraahdo Korter Hagler oo si dhaqso ah looga keenay magaalada Vienna, halkaas oo ay uga shaqeynayso CIA-da kana ahayd kalkaaliye cisbitaal Mareykanka uu leeyahay oo halkaasi ku yaala. Hagler waxay ku jirtay da'da sodomeeyada, naag dherer dhexaada, fool dhuuban oo qurux badan, tin dheer oo xariira, dibno qurxoon, indha birqaya oo maanqaada leh oo hooyadeed Talyaaniga ka dhaxashay. waxaa kaloo ay hooyadeed ka dhaxashay diirimaadka naagnimo ee lagu yaqaano dumarka koonfurta Talyaaniga. qaybtii xigtaa waxay ku bilaabanaysaa Hagler waxay ku dhex jirtay hawsha basaasnimo ee Yurub iyo Singapore ka socotay. waxay muujisay inay ka adag tahay shaqadeeda, guulo badanna ay ka soo hoysay. sidii loo tababaro oo ahayd adeegsiga naagnimadeeda iyo jirkeeda aad ayay uga guulaysatay. inkastoo oo ay yareed haddana si wanaagsan ayay shaqadeeda uga soo baxday. shaqadan cusub ee loo dirayana waxa ay ku hami weyn tahay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxdo, sida ay tahana ay u gudan doonto. oo mar ay sawirka Shaakir daawanaysa waxay tiri, indhihiisa saan uga jeedo iyo waayo aragnimadan leeyahay kan waqti badan iguma qaadanayo. sidaas ayaa loogu diray gobolka Texas ee dalka Mareykanka iyada oo laga dhigaya inay tahay kormeere xerada ah. durbadiiba waxay u dhigtay bandhig Master Shaakir oo isagu dabaroor ayuu bilaabay, balse iyadu waxay iska dhigaysay mid iska indhatiraysa sheekada. waxayna ku ekeysay in ay tusto dhoola caddayn balse isagu xitaa kama uusan harin, kamana degin go'aankiisii ahaa inuu ka miro keeno quruxdeedan dareenkiisa kicisay. markaan dambe waxay bilowday inay isku soo dabciso, sidaas ayaana waxaa ku bilowday xiriirkoodii. weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu xiriirkooda ku bilowday. fursadda Israa'iil ay haysato waxay ahayd mid aad u wanaagsan, waayo joogitaanka duuliyaal Carbeed ay joogaan guriga waraabaha ee Mareykanka waxay gelisay deganaansho iyo sidoo kale inay hawshooda ay si tartiib ay u qorshaystaan. sidii ay mid gacan ay ugu dhigi lahaayeen ayayna ka fikirayeen, iyaga oo tix raacaya warbixinadii laga keenay baaritaanadii nafsiyad ahaaneed iyo dhaqamada Shaakir iyo Daaxi, iyo mid walba dhaqan maalmeedkiisa, wuxuu rumaysan yahay, diinta meeshuu ka joogo, sida uu bulshada ugu dhex milan yahay, la socodka dadka kale, wuxuu jecel yahay, wuxuu aqriyo. waxaas oo dhanna waxaa baaray dad ku xeeldheer aqoonta nafsiyan iyo dhaqanka. 24 saacna dushaas ayaa lagala socday labadooda. sirdoonka Carabtuna ayaga oo og ciyaarta ka socota adduunka sirdoonka iyo basaasnimada ayay ardada dibadda loo diraya si fiican wax loogu sheegaa, oo xitaa galalka warbixintooda wax kale loogu qoraa, dushana lagala socdaa si aysan u noqon kuwo si fudud loo helo. reer galbeedkana waxaa ka dhaadhacsan in dadka Carabta ka imaanaya ay yihiin kuwo baahi galma qaba oo dhaqan iyo caadooyin iyo quraafaad aaminsan oo u dabran. markii Hagler ay daadihinaysa Shaakir, waxaa sidoo kale lagu maqnaa laba xidig la Daaxi oo dhalinyaro 26 sano jir ahaa. isagana waxaa isbartay gabar aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Daaxi wuxuu ka dhashay cid hodan ah oo degan magaalada Baghdad aadna loo yaqaan. maalmo ka hor inta uusan soo taginna wuxuu soo alkuntay ina adeertiis. isku daygii carbintiisa waxay ku bilaabatay sidii dhaqanka ahayd, kulan kedis ah oo ay isku barteen meel lagu damaashaado oo qoobka ciyaar kulul uu ka socdo. isbarashadoodii kadib waxay u sheegtay in aabaheed uu yahay Libnaani oo hooyadeedna uu furay, meel uu jaan iyo cirib dhigana aysan aqoonin iyada iyo hooyadeedba. ninkii dhalinyarada ahaa waxa uu beerjilcay gabadha, waxaana uu sheegay in uu u kaalmaynayo oo uu la hadlayo nin saaxiibkiisa oo Lubnaan jooga si aabaheed loogu raadiyo. balse wuxuu weydiiyey meesha ugu dambeysay ee aabaheed uu deganaa. waxay u sheegtay inaysan iyaduba aqoon u lahayn, balse hooyadeed ay taqaan. sidaa daraaddeedna waxay u soo bandhigtay in fasaxiisa uu raaco gurigooda oo uu kula kulmi doono hooyadeed, isagana waa uu oggolaaday. wax walbaa si huban ayaa la isugu dubariday. hooyo beena
villa aad u qurux badan, agab iyo qalab casriya, kuwaas oo yaalla qolka fadhiga iyo barkadda dabaasha ee guriga gadaashiisa ku taal. Waxay ahaayeen kuwo loo sii diyaariyey. Saaxiibadeed waxa ay kala taliyeen in uusan aadin dad uusan aqoon u lahayn, balse Daaxi waa uu ka diiday. Sidaas ayuuna keligii uu ku baxay oo aqalkii uu lagu martiqaaday uu aaday. Si diiran oo danayn ay ku jirto ayaa Saynab u soo dhaweysay. Markii ay gudaha ay galeen oo ay hor socotay, si wanaagsan ayuu u daawanayay Saynab, jirkeeda dhuuban ee dabacsan, daymadeeda oo ay murug meel fog ah ay ka muuqato, iyo ka murugsanaanta aabbaha aan la aqoonin meel uu ka baxay iyo waxa ku dhacayba. Aad ayuu ugu beerjileecay gabadhii ilaa uu ka shallaayay. Haddii uu ku dadaalo sidii uu u kaalmayn lahaa, farxaddana ugu soo celin lahaa qalbigeeda yar ee walaaca uu buuxiyey. Ma aysan iloobin CIA iyo Muusaad inay gufeeyaan dalool walba oo tuhun keeni karaya. Wax kastaana waxaa loo sameeyaa xal lagu qanci karo. Gabadha waxaa loo bixiyaa magac muslimiinta aad ugu dheer, sheeko dhib iyo murug badan oo gabar yar oo 22 sano jir ah ay ku culus tahay qof walba oo ugu beerjilcayo ayaa la sameeyey. Markii ay dhibkii uga sheekaysayna, ilmo ayaa ku soo istaagtay indhaha duuliyaha. Waa dhagar loo maleegaya intaas waxaa u sii dheeraa quruxdeeda iyo manaagnimada uu nin walba uu u hanqaltaagayo, rag kan ugu adagna dareenkiisa kicinaysa. Sidaasi waxay ku samaysay isdhexgal, muuqaal naag isugu jira naagnimo diiran iyo muuqaal maskiinnimo oo loo beerjileeco. Waxa ay ku sii kordhisay kudhigidiidii inuu kaalmo u fidiyo gabadha markii uu la kulmay Saynab hooyadeed. Markay uga sheekeynaysa gabadha dhibka ay ku jirto, indhaheeda ilmo ayaa ka socota, isaga qudhiisa ilmo ayaa indhihiisa ku soo joogsaday. Wuxuuna geliyay Saynab laabtiisa oo uu kaalmo ay ku qabowdo uga dhigay. Markii isaga iyo Marwo Margaret ay ku noqdeen qolka fadhiga, waxay u sheegtay sida ay uga warwarsan tahay gabadheeda oo muslim ah oo ku dhex nool bulsho aan muslim ahayn, sida ay cabsi uga qabto in nin diinteeda aan ahayn oo caqliga uu ka xado. Sidaas daraaddeed waxay ka bariday dowliyihii inuu ku kaalmeeyo sidii ay aabaheed ku heli lahaayeen oo mas'uuliyaddeeda ula wareegi lahaa inta aysan dhiman. Waa Margaret oo aysan gabadhana aysan uga tagin ama uga dhiman dhaqaalaha faraha badan ee ay leedahay. Hooyada abeesada ama habarta abeesada ahi dhinaca kale ayay kala soo wareegtay Daaxi, iyada oo ka codsanaysa inuu u daneeyo gabadheeda inta uu joogo Ameerika. Waayo Saynab waa ay qalbi jilicsan tahay, waxaana ilahay kaacsan tahay sheekooyinka aabaheed oo aysan aqoonin. Margaret waxay ka bariday inuusan qalbiga ka jiban una beendhigin niyadda Saynab haddii ay u sheegato jacayl ay u qabto. Waayo ma doonaysa gabadheeda inay ku guuldaraysato jaceylkeedii oo qalbiga uu qarxo, gaar ahaanna marka ay jeclaatay oo uu yahay mid dalkiisa ku laabanaya, isla markaana uu ka tegayo keligeed oo wadna jabsan. Waxaa kaloo ay u sheegtay inay Saynab aad u danaysay isaga tan iyo intii ay isbarteen, oo ayba sugi weysaneed booqashadiisa tan iyo markii ay halkaasi isbarteen, isla markaana ay ku dheereed in nafteeda ay markhaati uga dhigto hooyadeed wiilkay isbarteen. Waxaa qolkii fadhiga soo galay Saynab oo waxay ku tiri hooyadeed iyo Daaxi, ma dabaalaneysaan miyaa? dabaal ah ma ilowday inaan ku jirno qabowgii bisha Maarso? Sidaas waxaa yidhi Daaxi. Saynab oo dhoola cadaynaysa waxay tiri, barkada dabaasha waxay ku taalaa qol dadan oo xiran, kaama haysa miyaa inaad ila dabaalato inta qadada laga gaarayo? Isaga oo xishood yar dareema ayuu yidhi, ha balse iyada oo garatay hadalka uu soo wado ayay u dhammaystirtay warkii oo waxay tiri, dharkii dabaasha shalay baan kuu soo gaday, qolka dhar bedelashada ayayna ku yaalaan. Markii uu dharka dabaashi xirtay oo uu arkay Saynab oo nigiskii dabaashi xiran, dhulka ayaa ku dhagay Daaxi, waana dhaqaaqi waayey. Waa markii ugu horreysay noloshiisa oo uu naaqaawan u arko jir dumar oo ay ka soo burqanayso udug rabitaan iyo dareen nafsiyan ah oo nafsadiisa sarqad gelinaya. Marwo Margaret labadooda ayay isku dhaaftay oo qada diyaarin ayay aaday. Daaxi naftiisa waxa uu u sheegay in ujeedkiisa uusan ahayn mid fiican, waayo markii ay dabaasha ku tartamayaan si kas ah ayuu jirkiisa keeda u taabsiinayay oo uu ugu dhajinayay. Wuxuu dareemaya jirkeeda jilicsan ee sulubka ah, gacanta uu ka qabanayo iyo dabaasheeda wax weyn uu uga dan lahaa ma aysan jirin, balse abeesada yar ee la dabaalanaysa waxay indhihiisa ka arkaysay rabitaan aan caadi ahayn. Markii la qadeeyo hooyadii waxay aaday magaalada, waxayna isku dhaaftay labadooda ilaan qorshaha ayay wax ka og tahay. Maalintaasi maalin la mid ah sooma aysan marin Daaxi noloshiisa oo dhan, waxaana soo jiitay soo jiidashadii Saynab.
waxaa helay hir dareen oo kacsan oo ka xoog badiyo oo gooya moolka salkiisa. wuxuu quusay oo uu ku haftay oo uu ku sarqaamay macaan aan qiyaas lahayn. halkaa ha inoo joogto macluumaadka qaybtan oo aan ku ogaano waxyaabo badan. qaybta xigta intaan ku kulmi doonno waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan daawadayaasha kala duwan ee ila wadaaga macluumaadyada dhanka sirdoonka ah, annaga oo soo gudbin doona waxyaabahaan isleenahay wax un ayay dadkeenna ka ogaan karaan. halkan waa Maracadda Show. ka mid noqo saaxiibada sida joogtada u hela macluumaadyada kaa dahsoon.